الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فوائد في استماع القرآن. قرآن كريم كفائدوين كتيرة dhagaysigiisa 10 faa'iido ayaynu qaadan. shani waa xagga ruuxda, shanina waa xagga jirka iyo aqoonta. faa'iidada ugu horeysa waxa weeyaan naska iyo daliilku inoogu sheegay dhagaysiga quraanka. la weynaga habeenkii dhagaysanayna, maalintiina waan akhriyayna. akhriska hore aynu uga soo hadalnay. habeenkiina waxa la dhagaysta qiyaamka iyo taraawiixda. faa'iidada ugu horeysa waxa weeye waa sababun lil hidaayah. in quraanka kariimka la dhagaysto waa lagu hanuunaa. hanuunkuna waa horumarka insaanka, halowguna waa halaagiisa. ilaahay baa wuxuu wa in ahadun min al-mushrikiin istajaaraka faajirhu hatta yasma'a kalaam Allah thumma ablighu ma'manah dhalika bi annahum qawmun la ya'lamun. mid gaal ah hadduu ku yimaado daah quraanka dhagaysto, waa jaahiliina waxba garanayn. marka fursad u sii bal cilmiga iyo dhagaysigiisa. qaarkoodna waa ku islaameen intay nabiga dhageysteen calayhi salaatu wasalaam. maxaad oranaysaa bani aadamka jinkiga markay dhageysteen ku islaamay? inna sami'na qur'aanan ajaban yahdi ila ar-rushd. sami'na bihi sami'na kitaabanu dhageysanay la yaab loo dawaabanu islaamnay. قل وحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. وانو مقلبين مركزان الرمين دعاد بابي سرقين. آيات كان يندقيستنين وحكوشرة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وادتك دقيستنين هذا الله كأونا قبضان به راعيانا قرآنك war laga dhagaysto ka wanaaga badan waa quraanka. Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan wa ayatkan dhagaysanayno. marka sababta marka dadka la hanuuninayo waa lagu akhriyaa, akhrinta loo badinayaa. ilaahay dad badan buu ku afacaya. quraanku waa sabab li tajmiici almalaa'ika, inay malaa'iktu inagu soo ururaan oo caalamka kore inoo yimaado. waxay naga caawinaya akhrinta quraanka dhagaysiga. markay dadku guri ilaahay ku akhriyaan quraanka, malaa'ikta ka soo qayb qaadanaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. faa'iidooyinka waxa kamid ah waa sababu rahma, inaynu naxariis ilaahay ka helo dhagaysigaas aynu ku helaynaa. wa idha quri'a al-qur'aanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun. wa illo likay tarhamuun, si la idinku naxariisto. لعلكم ترحمون. لعلكم ترحمون ومجهول si la idinku naxariisto. marka naxariis baynu ku baadi doonaynaa dhagaysiga aynu kalaamka ilaahay dhagaysanayna subhanahu wa ta'ala. faa'iidooyinkaas ruuxiga markaynu ka nimaadno fawaa'id wuxuu leeyahay xagga macrifada iyo aqoonta ah dhagaysiga quraanka. marka had iyo jeer qofku quraanka uu dhagaysto waxay leeyihiin culimadu waa waxyaabaha aad uga caawiya inuu sugo cilmiga la yiraahdo tajwiidka, qaybta ugu muhiimsan ee sifaatul xuruuf wa makharijul xuruuf. waa arrin aqoonyahanka quraanka la xidhiidha. sifaatul xuruuf, xuruuftu waxay leeyihiin habab loogu dhawaaqo. wala meelaha had iyo jeer de sifaadkaasi badan dadka ka luma. makharijtuna waxay leeyihiin 17 makharaj. marka dhagaysiga oo quraada waaweyn dhagaysto qofka daalibul cilmiga ah oo ku macrifadiisa ka caawinaysa inuu itqaan yeesho, inuu isagu dareeriyo waxa ka muhiimsan inuu aad u dhagaysto si uu talqiin fiican ugu yeesho. waxyaabaha macrifada ee quraanku ka caawinaya dhagaysigiisu ka caawinaya waxa kamid ah ziyaadatu tarkiis. tarkiisku caawiya. tarkiisku waxa weeyaan qofku waxa uu doonayo inaanu safmar ku dhaafine biyo dhigo. hadduu dhagaysanaya iyo hadduu dhuganayo akhriyayaba
si degan uu akhriyi karo faham la socdo dadka qaarkood ma fahmaan waxa ay akhriyayaan ama u dhaafaa qofna waa tarkiis buu leeyahay si fiican buu dhuganayaa oo u dhooxayaa tarkiiskaas wuxuu keenayaa inuu qofka xifdigu sahlanaado dhageysiga quraanku xifdigu caawiyaa in xifdigaagu xoogoobo ayuu caawinayaa sidoo kale xusuustu inay fiicnaato mimarigaagu qawi noqdo sidoo kale fahamkaagu inuu fiicnaado waa saddex arrimood oo aqoonta muhiima tarkiiska iyo xifdiga iyo fahamka iyo xusuusta afartaasi dadkay ku yaraadaan aqoonta inta badan kama midha keenaan lidalik baa marar badan xataa dadka gaalada ay yidhaahdaan qofku qur-aanka soo dhigto markay doonayaan maadiga inuu si fiican u fahmo dhaqankii ingiriisku berigii hore wuxuu qur-aanka soo mariya buu odhan jiray ardayda yaryar iskuulka qori maayo ilaa dhowr sano uu soo dhigto qur-aanka wuxuu doonayaa inuu tiisan ugu faa'iidaysto maadiga liannahu maskaxdu muruqyadeedii iyo cadalaadkeedii ayaa xoogaysanaya marka aqoontana saasuu qofka uga caawiyaa fawaa'idka ruuxda iyo aqoonta markaynu ka nimaadno wuxuu ka caawiyaa qofka jidhka ayuu ka caawiyaa caafimaadka jidhka malaa dadku kaasee aad abateed ugu yarahayaane waxay ka jecel yihiin ruuxda ku caafimaad qabta jidhka ku caafimaad qabay ka jecel yihiin dad badan waynu aragnaayo qofku marka uu qur-aanka dhagaysto dee jidhkiisaa ku caafimaada dad badan oo lagala quustay dhakhaatiirtoo lacag badima shaybaarhkooda ku baxduunbaaba aayad lagu akhriya iska dhaqaajinaya qof baa maanta ii sheegaya wuxuu ihi qofkii hebel wuu soo kogay uun maantadaana la ii sheegay dabeetana afarta adin baa soo kogay oo dhow dhakhtar baanu marino way fahmi waayeenoo aayadunbuu sheekii cilaaj ku akhriyay wuu soo fadhiistayba wuu nala sheekaystay qofkii maxaa furfuray dhagaysiga kalaamka ilaahay baa furfuray marka wax lagu cilaajiyo waxa u mudan kalaamka ilaahay mana aha inuu caadi kuu noqdo xataa hadaad xaafidkii qaariga ahaa tahay iyo sheekhii ku bilow isaga intaana dhakhtar kala tegin rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam habeen walba saas u akhriyaya uu ismarin jiray markii dambena caaisha marin jirta oo ku akhriyi jirtay marka in lagu akhriyo qofku dhagaysto waa cilaajka axsan cilaaj weeye wa aqwa waxyaabuhu qofka qur-aankan aynu dhagaysanayno oo inaga caawinaya waxaa ka mida taqliil maa yusamaa bilmashaacir asalbiya dareemada negatifeka ah ama aan fiicnayn ayuu qofka ka yareeyaa dareemadaasoo ay ka mid tahay didmada waxaa la yidhaah dadka qaarkood waa mustawxishiin qaarkoodna waa musta'nisiin mustawxishku waa qof cidlo uun dareemayo si uun yaro didsan uu bacaysan yahay ma maqli jirta wuxuunbaa si dhinkaa ku yaro dallacsan uu yar boodaya uu shakisan yahay waa mashaacir salbiya qalaq baa ku furan wuu warwarayaa wuu walaacaya dadka qaarkoodna waa musta'nisiin oo ilaahay iyo diintiisa iyo qur-aanka ay weheshanayaan oo ay faraxsan yihiin marka mashaacirtaa salbiga ah ee qofku wax dareemayo kulaylka dareemayo u dejiya qur-aanku wayuqawi almashaacir alijaabiya dareemada bositifeka ama iijaabiga fiicanna wuu xoojiyaa taasoo macnaheedu yahay inuu farxayo qofku oo yaro kala badbadanayo oo iska mafsuud yahay arrimahaasi markay isbiirsadaanna waxa dhasho waxa loo yaqaano taqwiya liljihaaz almanaaci difaaca jidhka xoogooba waxaa cilmiga caafimaadka iska macruufoo la isla ogyahay qofku mar kasta oo habbi uu noqdo maskaxdiisa qalbigiisa wixiisoo dhamm ay degaan oo farxad iyo sacaado uu isaga nool yahay waxa badata waxa la yidhaahdo difaaca ayaa kor u kaca qofka marka wuxuu awood u yeeshaa inuu cudurrada iska difaaco wuxuu awood u yeelanayaa markaa inuu muddo dheer noolaado cimrigiisii u dheeraado wuxuu awood u yeelanayaa inuu gabowga iska celiyo ciradii bidaartu ku yaraadaan qur-aanku maadaad u dhagaysanaysa si ciradii iyo bidaarta iyo lowrku kaaga yaraado odayow waxbaha madoobaysana madowga ha ku warwareegine waa mashaacir iijaabiya dareenkaaga iijaabigaa badanaya waa arrin macruufa wey marka waxaasoo dhan waxaa iska leh qofka ilaahay uu siiye qur-aanka kariimka ah haddii ilaahay garansiiyo allahayna garansiiyo marka faa'iidadaasaa ku jirta inaad maalintiina akhrido
وإنك كصورني فوائدك في قراءة القرآن إينا هذين كي دقيسته دقيسك معناه ماها إن تعوده أو شيء هدي تعوده لأن كلمة لكن اسكت ضي إنه تكرر التوح عصب نبينا عليه الصلاة والسلام أصحابي عبد الله بن مسعود أيول سورة النساء وآخر مركز أقرأ عليك وعليك أنزلت وما أديك لك قصة الشيبان كو آخرية إني أحب أن أسمعه من غيري وحن شعله يقول عيد أنا نجا هنا كده جيستو نبي عليه الصلاة والسلام سماع عيسى شعله يقول إن عيد كلا كده جيستو على معنى الحديث marka adiga xaafidka ama qaariga marar badan waa inaad jeclaato in lagu akhriyo oo qaybta dhageysigu ay ku shaqeyso mudaarasadu la sameyn jiray malaga rasuulku sallallahu alayhi wasallam habeenka bisha ramadaan 10ka dambe mar malaga akhriyaya oo rasuulka dhagta maalaya marna malaga dhageysanayo rasuulka akhriyaya marka labada waa la isku daraya idan marka waxaynu haysanaa deeqa leh إلهينا إنه مهضنقنا إنه كنا فايدسنا إلهينا هينو أنفعه ليلة القدر جنا الله هينو وافجيه قرآن كنا قلبي جنا الله هين أدتشيه كوي كقبوا بقى كو انتفاع كو عمل فلان الله هينقدره صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم